waxaa duuleedka deegaanka Goroyo Cawle degmada Buurma maanta lagu soo dhaweeyay wafti ballaaran oo uu hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ka mid ah waftigaasi wasiirro iyo xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo golaha guurtida Soomaaliland waxaana waftigani soo dhaweyn ballaaran ugu sameeyay deegaankaasi Salaadiin Uqaal Waxgarad aqoonyahan iyo haweenka ururka qaranka ee NAW ee gobolka Awdal waftigani hogaaminaya madaxweyne ku xigeenku ayaa waxa ay xadhiga ka jareen laba ceel biyood oo laga hirgeliyey deegaanka Shayraha oo ka tirsan degmada Buurma waxaana ceelasani xadhiga ka jaray madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici waxaana uga warbixiyey ceel biyoodadani gudoomiyaha shirkadda Shaabe Maxamed Nuur Faahiye waxaana uu sheegay laba ceel oo halkan ka qodnaa laga qoday oo ay qodotay hay-adaha dowladda guud ka tirsan oo aan shirkada Shaaba inoola kaashanaysa khatara dowladda guud poliskiinteeda badan leh ay ku xiriirisay cabiskii biyaha Buurma hawlaha aad u weyna oo adeegkii biyaha ee magaalada Buurma wax ka taraysa waxaa aad u mahadnaqaynaa runtii xil kasta oo qayb qaatay maalgelintani hadday tahay hay-adihii qoday maanta labada ceel samaysay iyo hadda shirkadda Shaaba oo runtii xil weyn iska saartay inay maalgelisay inay maalgelisay ceelasha biyo heshay cid maalgelisa iyadoo biyihii gaarsiiso magaalada aad bay ugu hambalaynaynaa waxaana ilaahay noo barakeeyo taasi kadib waftigani ayaa waxa ay yimaadeen magaalada Buurma iyagoo kulan ku qaatay hoteelka Rais waxaana kulankii lagu qabtay isla hoteelka Rais ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Camuud Professor Saleeban Axmed Guuleed Sheikh Albaladka magaalada Buurma Sheikh Cabdillaahi Sheikh Cali Jawaar Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheikh Cali Ayaalle waxaanay dhammaantood halkaasi ka soo jeediyeen hadallo u badnaa mahadnaq iyo soo dhaweyn ay u sameynayeen madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland maamul laga ogaayo dalila waa la yeelan karaa maamul aan dalil hayna ma shaqaynba waa maamul aan shaqayn weli runtii aan weli shaqayn waa guri noo soo hoyatay meel walba laga deenaya laakiin runtii waxaan leenahay Shaaba ammaan badan bay mudatay gobolkan Awdal wuxuu nasiib u yeeshay inuu ummadda Soomaaliland horseed u noqdo nabadgelyadii buu horseed u noqday biyihii horseed u noqday oo lagaga dayday jaamacaddii horseed u noqday oo lagaga dayday taariikhiyadii uu ku noqdo asirta ku qayb qaaday waddankii oo dhan uu wadiyay wartanimada hawdii xukuumadda aanu xisbigeeda maanta ka tirsanahay sacabkuuna ma tunay waxa idinkaga maqanna waan ka doonaa laakiin dee wada hagaagsan baan u marnaayo ka manfac badan tii hore taqaaniin sidoo kale waxa isaguna halkaasi ka hadlay Sultan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal waxaana uu yidhi magaalada Buurma sidii loogu talagalay qorshihii berigii jaamacadda barnaamij horumarka ka ahayd ee hay-adaha iyo TPP-ga ahayd wadanta laga sheegayo arrinta ayagu waa guuldarro gudoomiye ku xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal iyo meerka magaalada Buurma Suleyman Xasan Xadi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay aamaneen shirkadda adeega bulshada ee Shaaba iyaga oo sheegay inay tahay shirkad u agar baxday dadkeega waxaanu maleynayaa biyaha iyo horumarka Shaaba ka gaadhay ma aha wax nagu cusub runtii waa wax caalamka oo dhan laga qirayo Shaaba iyo biyaha waa markii waa meeshii ugu horeysayna waxaan tusaale u soo qaadan karaa wadooyinka saddexda shay oo gobolku ku horumarsan yahay wasiirada dawladda wasaaradda maaliyadda iyo wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Soomaaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa hadaladooda ka mid ah runtii waxaan aad ku lahayn shirkadda maanta ay magan umadda baadiyeeyo waayo waxay muujiyeen inay ummadii adeeg fiican oo hufnaan leh gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici waxaanu dadka uga mahad celiyay soo dhaweynta ay u sameeyeen maanta farxad weyn ee dhammaantii inoo tahay aniga gaar ahaan farxad weyn bay tahay runtii in shirkadii adeega u haysay magaalada Buurma iyadoo maamulaysay Shaaba iyadoo maanta maalgelin badan samaysay aan ka soo qayb galno ama aan furno sistamkii cusbaa ee biyo gelinta ahaa
محمد عبد الله دبشي @.com مقالة بورما.